ciidamada ammaanka suudaan ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 15 ruux kadib markii kumanaan qof oo reer suudaan ah ay isugu soo baxeen wadooyinka arbacadii shalay, taasoo ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd muddo bilow ay socdeen. Dibadbaxyo lagaga soo horjeeday xukuumadda milatariga. Dibadbaxyaashan uu ka soo horjeeday afgembigii bishii hore ee Oktoobar 25-keedii ka dhacay caasimadda Khartuum ee Suudaan iyo magaalooyin kale ayaa dalbanayay in si buuxda dib loogu celiyo maamulkii rayidka ahaa iyo in hogaamiyaasha afgembiga lasoo taago maxkamad. Ciidamada ammaanka ayaa riday rasaas nool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay uga hortagaan isku imaatinka magaalooyinka, waxaana la jaray isgaarsiinta telefoonada gacanta, sida ay sheegeen goob joogayaal. Telefishinka dowladda ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dibadbaxyaasha iyo booliiska. Ciidamada inqilaabku waxay u adeegsadeen rasaas nool meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, waxaana jira 10 dhaawacyo ah oo qaarkood ay xaaladoodu halis tahay, ayay yidhaahdeen golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan oo ah koox la safan dhaqdhaqaaqa dibadbaxyaasha. Waxaanay sidoo kale sheegeen in dhimashadii ugu badnay ay dhacday maalinimadii shalay. Hogaamiyaha milatariga Jeneraal Cabdalla Fatax Al Burhaan ayaa sheegay in loo gol yahay mudaharaad nabadeed, sidoo kalena milatarigu aanu dilin dibadbaxyaasha. Dhimashadan hadda ay tiradeedu tahay 15 qof ayaa 93 ruux ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada tan iyo markii uu dhacay inqilaabkii military. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.